تحي حسن سلطان عبد الله سلطان عبد الرحمن سعد الله رب العالمين سوير وقت بدرش تشوفان وحيد تشوفان إلى كرسولي بكارا نقلان ولا يبي كرامة يعني ولا يبي كرامة قرا حتى بسوير سلطان حسرو نوح اللي جاف في الأول ويلي أذكر سلطان كيجي جودة مركو نقولي سلطان عدد جودة مركو نقولي سوير ورا دنيوا أهل النار وضك وحها يستوى أهل النار والمصبح ما شخص بقى مصبحي ما شخص با ماشا ميين سويرا ولي مكايسان سيان الله أران كرام حايدا وعي دالك وحا حايستا دالك وحا حايستا إهلو نار با دالك حايستا سلطان هاد ديادا نغا سلطان كايجي آتهاي أورد عمامدا يوغو آآن الله أنبان وحوي محاد مالنتا وغو شوابي ويدي وار شعب كايجا سويرا والماخا إهلو نار عدد قدو مالنتا وحي نكو هاللي دونا سندلات دي سويرا والأومدا حايسكولي تيتا waxa weeyaan uu macaaw halkan uma soo galin ina sandalada xaq xato ama uu xaq ka sheego waxa weey laakiinse tabhayow laga tabhay waxaan leeyahay sultaan xasan oo walaa anbatay umaamadii iyo bakooradii lagu dhiibay ee maanta waxaanu ku leenahay umaamada dig u shana dig baan ku leenahay oo nin ku haboon ninkii sultaan abdirsa noogu dhiib waxa lahayd markii hore ku siisima lahayd waxa way ku siisimahaagina oo magarana saayay waxa way wad ka soo bixi weeydi ku siisime haddana alla anbada cumaamadii iyo ushiiba waxaan ku leenahay kolka cumaamada dig baan ku leenahay cumaamada sultaan dig aniga sultaankaygi baa tahay laakiin sa waad anbatay saaxibeya marka waxaynu ku hadli doonaa sultaan xasan bariyahan dadba waxay ahaayeen madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha ayaa sultaana xasan baa sultaana laakiin sahdii uu xasan cumaamadii la anbaday waa inuu dhigaa ka bacdi ninkii ku haboonaa sultaan abdirsaaq ama noogu dhiba sultaan kale ku siisima sax ah oo dantayada iyo danta subeera wal ka shaqeeya waxaan idin tusi doonaa cadeymaha muujinaya inuu la anbaday sultaan xasan cumaamadii iyo go'i loo dhiibtay ee lagu yiri war sandaladii guud ee waxa tahay suweera wal sultaanka xasaanad badan wallaahi billaahi inuu jiray sultaan xasan balse isaga sultaannimadiisii iyo cumaamadiisii intaba isaga ku ciyaaray waxa weeye saddex cisho ayuu hadlay oo isku xigtay saddexdii cishaba waxa weeye sultaankiisa madaxweynihiisa sultaanka loo soo adeegsaday habeenkii lasoo bandhigay inankii yaraa buugii uu qoray maya maalintii kale ku xigtay maalintii kale ka dambeysay intaaba waxa weeye sultaan xasan wuxuu dhaleecayn aan meel haysan dusha kaga tuuray madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo madaxweynaha u sultaana ayaa markasta loo soo adeegsanayay waxaan leeyahay haddaba bal waxaynu dhowr qodob aynu dul istaagi doonaa cadde gudee sultaan xasanow ma waxaad nagaga filaan weyday adigoo sultaankaygi guuda markuu nagu yiri sultaan cadde gudee markuu nagu yiri subeera walo dhani waa ehelu naar wadanka waxa haysta waa ehelu naar war musabbixi ma shakhsi ba meesha miyeyna subeera wali ma haysan seenu loo odhan karaa maxay dhaahday dalka waxa haysta ehelu naar ba dalka haysta sultaan haddii aad anaga sultaankaygi aad tahay oorad cumaamada iyo go'a aan la anban waxa weeye maxaad maalinta uga jawaabi weyday war shacabkayga subeera wal maaha ehelu naar cadde gudow maxaad oran weyday haddaba waxaynu dul istaagi doonaa intaynaan wax badan oran hadalyuna inaga tegine bal hadalkii maanta uu yiri ayaynu dul istaagi doonaa bal in yar ilaaga waa kanan sultaan xasan maayar buu ahaa waxa uu yiri sultaanku waxa uu yiri war anigu ma maayar baan ahaa buu yiri ma maayar baan ahaa marka cumaamada ayaan lala laabanayo 300 iyo konton sano ayaan soo telinay ma maayar baan ahaa ma horta sultaannimadu nabinimo maaha nabinimo maaha waxa ilaahay bixiyaa maaha umad baa ku dooratay kuwii ka hor awowyaashay waxa doortay umad baa dooratay laakiin haddii aad sultaan xasan oo aniga sultaankaygi baa tahay haddii aad la ambatid waxaan ku leeyahay cumaamada dhig waa la ambatay cumaamada dhig baan ku leeyahay qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye waa islaysaga bal in yaroo naqayntaynaan hadalkiisa faahfaahin iyo hadalka cadde gudee intaynaan u gelin in yarba hadalkiisii labaad ee maanta markii lagu dhawaaqay in lagala laabanayo hadalkii labaad ee uu yiri la yareen oo ingiriis la soo shiraysay in 4
in qof oo baasta loo qaado meel la fariisiyay inay waxa uu yiri guddi baasto inaan u jawaabo xaqba maah. Guddi baasto rag waaweyn oo salaadiina oo baasto loo qaaday ama bariis la siiyey ama hilib yar la siiyey oo laga hadashiilayo anigu jawaabi baayo mana istaahilaan inaan u jawaabo Sultan Xasan taagan yahay. Waaye Sultan Xasanow waxa weeye haddii aad la ambatay suldaannimadii iyo sandaladnimadii soo jirtay eed weliba ku siismaha walaalkaa u ahayd, waxaanu ku leenahay maanta waad la ambatay, waxaad la shaqaysay dan aan dantii subeer awal ahayn baad ka shaqaysay. Mar labaad baan ku leeyahay cumaamada iyo suldaannimada kumeelgaarka deg baan ku leeyahay walaalkaa noogu dhiib, walaalkaa Cabdirsaaq noogu dhiib, ninkaasa marka horeba suldaan loo ahay. Waayahay Suldaan Cadde Gude aynu hadaba dul istaagi doonaa. Suldaan Cadde Gude muxuu ka aaminsanaa, muxuu ka aaminsanaa Suldaan Xasan intayna iyagu isku fikir noqon? Suldaan Cadde Gude iyo Suldaan Xasan inta ayna isku fikir noqon, Suldaan Cadde Gude muxuu ka aaminsanaa? Bal Allaan idinku dhaariyay waxa weeye fiidiyogay la daawo. Anigu Xasan Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cabdiraxmaan baan u aqaanaa. Horta Suldaan uma aqoonsani, dee waa ku sime intaasoo jeer maana, dee warbaahinta ay ka baxday inuu ku sime Suldaan yahay. Marka warbaahin ahaan waxaan idin leeyahay qof waliba titilku sita uma fiican, dee in lagu xaqsiiyey waxa laynoo shaaciyay inuu yahay ku simaha Suldaanka. Marka haddaan ka hadlo ku simaha Suldaanka, anigu aragtidan ka qabaa waxa weeye wax allahu haba yaraatay isaga shaqsiyadiisa ku xidhan in cadaalad la helo, inaan la helin in wax la wada leeyahay la helo, inaan la helin maba jirto totali, wax isaga ku xidhan oo agtiisa yaalla iyo cid ka martiyaysa toona ma taalo. Ani waa qareenkayga, waxaana loo qaadnaa shaqsi isxoojays badan, hadalladiisana fidna abuur had iyo jeer ayaan anigu aqaan shaqsiyadiisa. Haddaan Xasan imika cabiro hadalladii ugu badnaa ee burco berigii hore ka dhacay, ee intaasoo jeel xaal laga biriyey, intaasoo Suldaan ka daba hadleen. Waayahay ninkaad arkaysiin, haddaba waa ninka Cadde Gude. Cadde Gude haddaad taqaanin, ninkaas waa Cadde Gude. Wejigiisa labaad ayaan idin tusayaa. Cadde Gude waxa uu yidhi waar Suldaan Xasan nabad kama shaqayn karo, colaadna kama shaqayn karo. Suldaan Xasan haddii uu colaad ku dhawaaqo waxba laga soo qaadi maayo, hadduu nabad ku dhawaaqana sidoo kale waxba laga soo qaadi maayo. Waayo anigu Suldaan Cabdiraxmaan baan u aqaanaa buur, laakiin Suldaanka Gude subar awal ma aha, waxna kama soo qaadayo. Ninkaasi waa Cadde Gude. Ilaahay baan idinku dhaariyey markuu aan idin leenahay wuu la ambaday Suldaan Xasan cumaamadii, waa sidan oo kale. War bal waxaan idiin soo siday Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxa weeye mar labaad waxaan idin tusayaa Cadde Gude oo leh waxa weeye hilbo wada dhashay hay qurayno nahay. Marka uu sidaa leeyahay bal waa kanan yari leh, habeen dhaweyd buu sawir ay wada galeen buu Facebook soo dhigay, bal waa kanan leh. Waxa uu leeyahay hilbo wada dhashay iyo waxaynu nahay hay qura. Maalintii horena Suldaan muu u ahayn nabad hadduu ku dhawaaqana la geli maayo, colaa hadduu ku dhaqaano ku dhawaaqana la geli maayo, isaguna waa ku siisime. Waxa weeye isaga waxba kama go'aamu maalintii horena. Maanta markuu la fikir noqday ee uu Suldaan Xasan Tulkii ka soo horjeestay, ee uu madaxweyne Muuse Biixi ka soo horjeestayna, waa hayb quraynu nahay. Hilba wada dhashiyo hayb quraynu nahay weeye marka madaxweyne Muuse Biixi uu ka soo horjeestay. Wiilkaa madaxtooyada fadhiya markuu ka soo horjeestay ee uu Suldaanka u yahay, waa hayb quraynu nahay, hilba wada dhashiyo hayb quraynu nahay. Maalintii horena Suldaan ma aha, waxba lagama qoro, waxa weeye nin meesha iska jooga oo xasaanad la un weeya. Taasi waa taa. Mar labaad waxaan idin tusayaa ninka la baxay Cadde Gude ee ummad dhan oo sheekh leh oo shariif leh oo aqoonyaha leh oo wax walba leh